calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka subaxnimada ee calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gumbeelka furada wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimada talaada akhdaba xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah sir leh ay kulan qarsoodi ah oo dhexmaray saraakiisha AMISOM iyo farmaajo ayaa ka dhacay filaa Soomaaliya waxaana looga hadlay sidii ciidamada AMISOM qayb ugu noqon lahaayeen weerar lagu qaadi doono musharaxiinta mucaaradkii Axmed Madobe iyo Dani maadaama shirkii halkaas lagu balansanaa xalane uu ku dhaw yahay gabi ahaanba inuu fashilmo maadaama lafta garan iyo qorqor u adeegsanayo farmaajo inaysan ka soo qayb gelin kuna cadaadiyaan in shirka lagu qabto filaa Soomaaliya Saraakiisha ayaa sidoo kale loo ballan qaaday lacag dhan $3 milyan oo dollar iyo in filla Soomaaliya ka difaaci doonaan eedeymaha cadaadis kasta oo kaga yimaada beesha caalamka talaabada ciidamada AMISOM ee ugu horreysa ayaa lagu amray in ay go'doomiyaan Axmed Madobe oo dhex degan garoonka kana mamnuucaan kulamada uu la yeelanayo mucaaradka hadda kadib taasi ayaa macnaheeda looga dhigay in amaanka uu xun yahay isla markaasina la doonayo in marmarsiyo loo raadiyo Axmed Madobe sidii lagu soo qaban lahaa si kastaba ha ahaatee farmaajo iyo Fahad Yasin ayaa qorsheynaya qorshe halis ah sidii ay ugu guuleysan lahaayeen Dani Axmed Madobe oo dhex degan garoonka diyaaradaha ama xeendaabka xalane qariska tuurnimada filla Soomaaliya wixii ka soo kordho halkan kala soco calansida media fadlan la joog oo daawo wararkii ugu dambeeyay oo xasaasi ah dhinaca kale madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti oo daahfuray talaalka caabuqa 19 asna istilaalay ummadda Soomaaliyeed ayaa farmaajo baraha bulshada ku faafisay inuu noqdo qofka ugu horeeyo oo lagu talaalo cudurka caabuqa 19 talaalkiisa ee shalay la keenay magaalada Muqdisho hase ahaatee farmaajo ayaa aad u cabsada madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Umar Geele iyo marwada koobaad ee madaxweynaha Qadra Maxamuud ayaa laga talaalay isniintii shalay ahayd cudurka caabuqa 19 madaxweynaha ayaa bilaabay talaalka wuxuuna ugu baaqay dhammaan bulshada reer Jabuuti in ay istalaalaan kana hortagaan cudurka caabuqa 19 xaqiiqda ah in uu isagu istalaalay marka hore madaxweyne Geele wuxuu xambaarsan yahay dhambaal dhiirigelin ah oo uu dirayo muwaadiniinta Jabuuti kuwaas oo ku boorinayo inay iyaguna sidaas oo kale sameeyaan daahfurkan rasmiga ah ee ololaha talaalka qaranka oo bilaabanaya shalay oo isniin ahayd sidoo kale wuxuu keenayaa fariin rajo ahi oo ku saabsan rajada ah in si rasmi ah loogu ciribtiro cudurka caabuqa 19 dalkaasi Jabuuti xubnaha dawladda iyo gaar ahaan shaqaalaha caafimaadka iyo waxyaabaha kale ee mudnaanta leh ee loo qoondeeyay inay helaan daaweynta ayaa sidoo kale bilaabay shalay oo isniin ahayd xusuusna in jamhuuriyadda Jabuuti ay tahay mid ka mid ah wadamada ugu horeeya ee mantiqada ay ka bilaabeen talaal wadareed dadkooda oo looga hortagayo cudurka caabuqa 19 kadib markii madaxweynaha Jabuuti oo talaalkaasi sameeyay ayaa baraha bulshada waxaa isqabsaday farmaajo adigana bilaaw maadaama ummadda Soomaaliyeed ay cabsi xoogan ka qabaan cudurka caabuqa 19 talaalkiisa oo wadamo badan ay diideen hase ahaatee farmaajo oo ka cabsanaya xabad inay agtiisa bam ka diraahdo miyaa doonaya inuu noqdo qofka ugu horeeyo oo talaalka caabuqa 19 ee Muqdisho la keenay bilaabo dhinaca kale Koonfur Galbeed oo baaqiya amarro isla socda soo saartay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saartay amarro looga hortagayo faafida cudurka halista ee caabuqa 19 oo ku soo laba kacleeya gudaha Soomaaliya gaar ahaan Koonfur Galbeed lana diiwaan geliyay kiisas badan magaalada Baydhabo ayaa waxaa kulan looga hadlayay xaaladihii ugu dambeeyay caabuqa 19 ee deegaanada Koonfur Galbeed ku yeeshay guddiga la socdo xaaladaha cudurka caabuqa 19 ee maamulkaasi guddiga ayaa soo saaray amarro cusub oo lagu xakameynayo cudurka caabuqa 19 waxaana ka mid ahaa in bulshada Koonfur Galbeed ay xirtaan afxirka isla markaasina qofkii aan xiran lagu ganaaxi doono lacag dhan $5 sidoo kale guddiga ayaa amar ku bixiyay inaan la jiifan karin masaajidyada lana keeni karin janaasada qofka uu dhinta cudurka halista ee caabuqa 19 sidoo kale ay mamnuucayaan dhammaan kulamada sida xafladaha iyo shirarka waaweyn maamulka ayaa amarada uu soo rogay ayaa waxaa ku jira in qof kasta oo dhinta cudurka caabuqa 19 duugistiisa loogu dambeynayo wasaaradda caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed iyo in qofkii isaga shakiya cudurka uu tagi doono xarunta caafimaadka ugu dambeyntii maamulka Koonfur Galbeed ayaa dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamiga ay ka codsaday inay agabyo looga hortago cudurka si degdeg ah ula soo gaaraan maamulka Koonfur Galbeed fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media
xog xasaasi ah wararkii ugu dambeeyay ee degmada Mahaday oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen isla markaasina halkaas ay la wareegeen dhowr kilometir ayay u jirtaa magaalada Johor ee caasimadda Hirshabeelle. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday xarunta degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada dhexe kadib iska hor imaad dhex maray ciidamada dawladda ee ku sugan halkaasi. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa dhowr jiho ka weeraray degmadaasi Mahaday, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in ay gudaha u galeen degmada markii uu dagaalka dhex maray ciidamada dawladda Soomaaliya oo dib u gurasho xoogan sameeyay kadib markii u bacdhigi waayeen ururka Al-Shabaab. Wararkii u dambeeyay ayaa sheegayeen ciidamada dawladda ee ka baxay degmada Mahaday ay dib isu soo aruursadeen iyagoo gacan ka helaya saldhigga ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin warshadii hore ee hubka ee duleedka degmada Mahaday. Kadibna dib ugu laabteen, Al-Shabaab ayaa sheegatay inay la wareegtay degmada Mahaday ayna qasaar xoog la gaarsiisay ciidamada dawladda ee ku sugan halka xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay inay ciidamada dib isaga caabiyeen weerar ay ku soo qaadeen Al-Shabaab ee degmada Mahaday. Degmada Mahaday oo 23 kilometir u jirta magaalada Johor ee caasimadda maamulka Hirshabeelle ayaa Al-Shabaab dhowr jeer weerartay, laakiin waa markii ugu horreysay oo ay qabsadaan muddooyinkii la soo dhaafay. Hase ahaatee, Al-Shabaab ayaa iminka halis ugu jirto maamulka fashilmay ee Hirshabeelle inay gibi ahaanba kala wareegaan maadaama dhowr kilometir ay u jiraan caasimadda Hirshabeelle. Dhinaca kale, xog xasaasi ah madaxtooyada Puntland oo war ka soo saartay kulankii dani iyo beesha caalamka ay maanta yeesheen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa maanta hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee saaxiibada Soomaaliya oo fadhigoodu yahay xarunta Xalane. Xubnaha uu la kulmay Dani ayaa waxa ay kala yihiin ergega qaramada midoobay ee Soomaaliya Ambassador James Swam, safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya Ambassador Donald Yamamoto, iyo wakiilka midowga Afrika ee AMISOM. Kulanka wuxuu qayb ka yahay kulamo dhowr ah oo looga gogol xaarayo shir ka dhacaya magaalada Muqdisho oo ay yeeshaan madaxda dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka Soomaaliya si loo dhameystiro heshiiska doorashada oo ay caqabado badan ku gudban yihiin welina aan wado toosan loo helin. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Puntland waxaa lagu sheegay in kulanka uu ku saabsanaa ka hadalka arrimaha doorashooyinka, iyadoo Saciid Dani uu ku jiro madaxda caqabadaha badan ka tirsanaya waxyaabaha ku xeendaaban doorashooyinka. Madaxweynaha ayaa mas-uuliyiinta uu la kulmay kala hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, maadaama farmaajo ay wax walba ka socon waayeen. Beesha caalamka ayaa cadaadis badan saareysa madaxda Soomaalida iyada oo doonaysa inay kulmiso si loo dhammaystiro heshiiska doorashada ee ku jaango'an heshiiskii 17 Sebtembar 2020 lagu gaaray Muqdisho iyo isfahamkii labada guddi ay ku gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ahi ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, maxkamadda cadaaladda adduunka ayaa maanta dhageysatay Soomaaliya isla markaasina 2 saacadood ayaa halkaasi la dhageystay. Waxaa ku hadlay ra-iisul wasaare ku xigeenka dalka Master Mahdi Guuleed Khadar, asigoona wax badan ka hadlay. Hase ahaatee, maalmo kale ayaa u dhiman in Soomaaliya la dhageysto, laakiin Kenya ayaa gabi ahaanba halkaasi ka maqneed. Dhinaca kale, wasaaradda awqaafta oo soo saartay awaamir la xiriirta ka hortagga caabuqa 19 kusimaha wasiirka ahna wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta iyo diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay ka hortagga caabuqa 19 kula qaatay masjidka isbahaysiga culimaauddiinka imaamyada iyo khadiibyada masaajidada magaalada Muqdisho, Sheikh Bashiir Axmed Salaad, Sheikh Cali Wajiis iyo Sheikh Cabdi Xayi oo kulanka ka hadlay ayaa adkeeyay doorka looga baahan yahay culimada xiliyadan oo kale, iyagoo ku baaqay in wadajir loo wajaho ka hortagga caabuqa 19 oo dhibaato ba'an ku haya ummadda Soomaaliyeed. Kulanka ayaa laga soo saaray bayaanka kooban 9 qodob, kaasi oo awaamir dul dhigaya masaajidda iyo goobaha laysugu yimaado si looga hortago faafidda cudurka halista ee caabuqa 19. Kusimaha wasiirka ahna wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta iyo diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Macalin Yaxye, ayaa faray imaamyada masaajidda dhaqangelinta bayaanka si looga taxadaro faafidda cudurka caabuqa 19. Calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.